وفت بلارن و هوگامین یا وسیر که وسارت دحنانه دحوله یا کلمیسگا سعید سرب یا ولیبا وسیره دبیره عدالت د دستور که چمریه دسومالیان ایا گری دیگان کار عدهای حال کسی کس عطو قبلا قبض شرک نبودین تلفظ بیلود ای ولالها یاد عدهای درت کوده مرتی تاسول فیلیو اینه وان الکاز و کفر مشرکو وحنا وفت و که حالین قرشه هودا یا سفر که ای کس عدن یا ولیبا حوله کو آدن شرک لباد این نبودین تار عدهای magaalada aradeeye waxna soo gaaray wufti balaaran oo gaaminay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalumeysiga ay ka mid yihiin wasiirka xiriirka golayaasha wasiirka wasaaradda cadaalada wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha hoggaanka howlgelinta ciidanka militariga iyo saraakiil kale oo farabadan kulli waxa u socdaan hawshii aradeeye madaxweyne muuse bixi cabdi waxa uu soo diray wufti balaaran ee culus إنه هوش عارض عدائي وحكا قبطان حكومة دا هوش يدو كواد ونبت قليه دا نبت قليه لان وارنو اللهان وحان لأنه وسير وسود وادا وحان عادو السلام ايه وفتقا هيركا سراء ايه وسير هدا ايه وسيركا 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 حنانا دا حوالها ايه كلوميسيقا ايه وسيركا دستوركا وسيركا بيراها ايه وسيركا عدالة دا ايه نمات واحد كو السلام ايه سلامة اسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان لأيه سود وادا deegaankii iyo dalkii ku soo dhawaada gobolka sool ku soo dhawaada runtii waxa timaadeen meel nabad galiyo shaqo badan laga sii qabtay inta hadhayna isla ka raacinaysan insha Allah taala sida aad cadeed u geeyay wasir wixii hore waxba kama daba tagin dadkaas waxay sugeen un in hawshooda la dhameystiro waa uga mahadcelinaynaa dawladda runtii xoog ay soo saartay waa markii labaad nabadda saas ay awood badan aracday gudaheeda loogu bixiyo tii hore aad ogeydeen wasiiradu fadhiyeen muddada labada bilood ah waxay ku dhamaatay saddex bilood ku dhowdhow wanaagi sharaf ku dhamaatay maantana dadkii gacmaha is haystaa way walaaloobeen waa la isdhexgalay tanna ilaahay waxa ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu sidaas oo kale noqdo waxaan u mahadcelinayaa runtii ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka kan noocyo kala duwan oo had iyo habeen baa u taagnaa in ay nabadaasi xasisho oo beelahaasi walaalaha ah ee hufka dhigisna lagu sameeyay hawl adagna laga qabtay shaqo badanna naga la qabtay ee ku soo dhawaadan leeyahay say kelmadooda uu yidhaahdo wasiirka dibi ahna gudoomiyaha degmada bara saabka xigeenka madaxda taliska ciidanka ee aaga general barre soo dhaweyntan qiimaha ay qaalada noo sameeyeen waa idinka mahadnaqeynaa waxa kale aan idinka mahadnaqeynaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada laascaanood warbixinta ay bixiyeen ah nabadgelyada nabadgelyaduna waa noloshii sidaa sheegteen annaguna waxaan baan u soconay inaan idin la xoojino nabadgelyada gacmaha ku haysaan idinkuna aan nagaga farxiseen ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa gobolka sool inuu gobolada Soomaaliland la mid noqdo ama ka sii nabadgelyo roonaado arrintaana waa u soconaa waxaanay markii dambe ay waftigu aanba baxeen magaalada Lascaanood iyadoo la filayo inuu maalmaha soo socda shirku furmo sidoo kalena la sugayo wasiirada warfaafinta Saleban Yuusuf Cali Koore iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin iyagu ka soo qayb gelaya shirka Ridwaan Saleban Arab Television ka sahan.